war saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanye uu xeer madaxweynaha sumadiisu tahay jamhuuriyadda Soomaaliland xeer lambar 249/2017 oo ku cayimay xilliga doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenka ay ka dhacayso dalka wareegtada ayaa waxa lagu yidhi madaxweynuhu markuu arkay qodobka 9 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu arkay qodobka 83 ee dastuurka qaranka Soomaaliland markuu arkay qodobka 9 xeerka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer lambar 2001 markuu helay qoraalka guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland ee sumadiisu tahay 2017 ee ku taariikhaysan 8/6/2017 ujeedadiisuna tahay cayimaada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland si waafaqsan qodobka 9 farqadiisa 2 ee xeerka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer lambar 2001 markuu arkay baa lagu yiri war saxaafadeedkan go'aanka golaha guurta ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee sumadiisu hayda golaha guurta ee jamhuuriyadda Soomaaliland go'aankii soo baxay 2/3/2017 kuna taariikhaysan 6/3/2017 kaasi oo lagu sameeyay muddo kororsimo xukuumadda taasi oo ku eega 13/12/2018 ee 2017 markuu arkay baa lagu yiri war saxaafadeedkan madaxweynuhu qoraalka maxkamadda dastuuriga ee sumadeedu tahay bishii 2017 kuna taariikhaysan 16/2/2017 ujeedadiisuna tahay qaraarka dib u eegista iyo qaraarka fasiraada ee maxkamadda dastuuriga ee Soomaaliland kuna taariikhaysan 18/8/2015 markuu ku qancay inay lagama maarmaan u tahay hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka in la cayimo xilliga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanye wareegtadii ku soo saaray ayaa lagu yiri qoraalkani war saxaafadeedka ee ka soo baxay madaxtooyada in xaarkan lagu go'aamiyo in taariikhdu marka ay tahay 13/12/2017 ay noqoto maalinta ay dalkani Soomaaliland sida rasmiga uga qabsami doonto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland war saxaafadeedkan in madaxweyne Siilaanye ku go'aamiyay in 13/12/2017 ee dabayaaqada sanadkan 2017 ay doorashada madaxtinimo ka dhacdo dalka ayaa waxa ku saxeexan agaasimaha saxaafadda madaxtooyada Soomaaliland Naasir Yuusuf Daahir sidoo kalena ah kusimaha afayeenka madaxtooyada Soomaaliland.